kulanti waxaan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka daahfurnaan oo sabti walba hadahay oo kale aad ka daawataan TV ga Universal. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Suuriye Nuur Barakaad, anigoo Cali Nuur Salaad ah ayaa soo jeedinaya. Caawana waxaynu ku falanqaynaynaa barnaamijka oo miiska inoo saaran sida uu u shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ku taalo magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah dalkeenna Soomaaliya. Barnaamijka sida aad uga barateenba waxa uu u qaybsanaan doonaa qaybaha kala ah film documentary ah oo lagu soo bandhigayo sida ay u shaqeeyaan xafiisyada uu maamulkaasi leeyahay. Sidoo kale waxaa inala jooga oo su-aalahiina iyo kuweennaba aynu weydiin doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcale oo madaale loo yaqaano. Waa kaaga mahadcelinaynaa inaad nagala soo qayb gashay, aad ogolaatay in su-aalaha shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan sida hay-adda aad madaxda ka tahay ee dowladeed ay u shaqeyso aad ogolaatay in lagu weydiiyo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa istuudiyaha ku sugan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwoodii ay u suura gashay in ay soo ajiibaan casuumaadda aynu u fidinay ee ah in ay si toos ah u yimaadaan istuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Idinkuna waad ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen. Ku soo dhawow mar kale barnaamijka. Intaanan u gelin qaybaha kale ee barnaamijka, maxaa lagaa yaqaanaa, madaale waa kuma? بسم الله الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. على نور أدق إيوه بعد تي في فيصل ومهد علينا يا دمان صحابتنا يلا قيب قلي ساعة مانتا المحاضرة برامج كان قاعد فرحان أيضا مع السلام يا وانو مهد علينا يا بن سيدي كسور البرد هنا انت أمر كان كبير سؤال شاد مدال المحالة قاية اللي قاية قاية دفين ويجاك مالك laakiin anigu intaan iska qaadin haddaan sheego shaqsi Soomaaliyeed aan ahay, ku dhashay Muqdisho, ku barbaaray muddo kadibna tacliin ama aqoon u doontay wadanka dibaddiisa, wadanka Masar ayaa 1988 markay aaday ayaan tegay. Meeshaas ayaa waxbarasho u aaday, halkaas ayaa waxbarashadii ku soo qaatay, kadibna dalkan ku soo laabtay. Markaan imidna waxaan kamid noqday xisbi la yidhaahdo BDP oo markaan imaanayaba laygugu yeeray. Xisbigaas BDP ayaan muddo ka shaqaynayay. Xisbigaasoo dadku inta badan u yaqaanaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiye ka ahaa. Kadibna waa ku guuleysanay halgankii iyo tartankii aan galnay, madaxweynuhu waa ku guuleystay oo markaa guddoomiye ahaa. Kadibna xisbiga BDP ayaan xogihiisa arrimaha gudaan markaba ahaa, isagaas ayaan ku baaqi ahaa ilaa aan ka noqdo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Marka Yuusuf Xuseen Jimcale waa nin Soomaaliyeed oo mansabka hadda aan sheegayna inuu qabtana muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqa u lahayd ayaan kamid ahaa. Xaas iyo caruurna waan leeyahay alxamdulilaah. Waa hagaag daawadayaal, waanu usoo laabanaynaa su-aalaha oo qaybna aanu si toosa u weydiin doono, qaybna aynu fursad u siin doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee studiyaha nagula sugan in ay gudoomiyaha si toosa u weydiiyaan. Balse intaanan u gelin, aynu wada daawano filimkan documentary-ga ah ee laga sameeyey qaybo kamid ah xafiisyada maamulka gobolka Banaadir iyo sida ay u shaqeeyaan. waaxda hawsha ay qabato hawl kala duwan waaye, waxay qabataa dhammaan wixii rikoor ku saabsan uu u baahan yahay qofka soo bili aadanaya nool, macluumaad in loo diiwaan geliyo u baahan ayay qabataa. Waxyaabaha ay qabato waxaa kamid ah warqadda dhalashada iyo sugnaanta, waxay kaleto qabataa warqadda la dhaho guurka iyo nikaaxa ama labada isku mid waaye, iyo warqadda furriinka, warqadaha dhimashada loogu talagalay dadka dhintay kana lagu muujiyo. Sidoo kaleto waaxda waxay qabataa dadka degan gobolka Banaadir ay u qabataa tesra minishibida, warqadda aqoonsiga qofku u baahan yahay, kaarka aqoonsiga qofku u baahan yahay, muwaadinka inuu qaatay ayay qabataa.
waxyaabaha ay qabato waxa ugu weyn intaas. Sidoo kaleeto waaxda, xarunta waaxda taasra munishiibiyada waa hawsha ugu muhiimsan ee loo hayo bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxaan la sameeyey taasra munishiibiyada wuxuu yaallaa xarun kasta ay leedahay, oo degmo kasta xarun kasta waxay ku leedahay xafiis, waxaa u jooga shaqaale. Dad gobolka Banaadir ma u baahna taasraha inay ka soo doontaan xarunta dhexe ee waaxda degista. Qof kasta degmada uu degan yahay ayuu wuxuu ka qaadan karaa kaarka aqoonsiga, isagoo degmada tagaya iska diiwaangelinayo, rekoorka iyo wixii looga baahanyay macluumaad degmada ku soo reebayaa. Hawsha daabacadda kaarka hagaajinteedana xaruntaa qabato degmadaa la geeyaa. Degmada markii la geeyayna waxaa dib loogu ceshaa dadkii kaarka laga soo qaaday. Warqadaha isticmaalayno ma aha warqad lagu si foojira loogu fududaan kara, ma aha. Tusaale ahaan taasra munishiibiya isticmaalayna jib wata, waa kaar jib wato, way adag tahay marka in si foojire lagu sameeyo, way adag tahay. Warqada dhalashada sugnaanta ayadana waa lamid warqada maanta qofka oo si sahlan ama si qaldan meel lagu samayn karaayo ma aha. Muuqaalkeedana waa warqada aada u wanaagsan oo qofkii arka uu ku qancayo jibirta ay leedahay muuqaalkeeda iyo jibka ku jira. Qofka markuu arko inay howl muhiim tahay wuu qiraaya. Waxaa ugu muhiimsan sida qofka feedback wanaagsan looga helay waxaa waaye, qofka maalinta nagu soo laabto markaan dhaha sidaad ayaan kuu haynaa, sidaad ay macluumaad kuugu haynaan dhahno, oo mar labaad ama qofkii intuu isticmaalo ama ay ka lunteen dib ugu daabacno sidii ayado ah uu noo mahad celiyaa. Taasara munishiibiyada ama waqalka aqoonsiga, qof kasta ee Soomaaliya waa aqoonsiga looga baxnaa. Hadduu wada maraayo, hadduu meel aadaayo, hadduu inuu wax ku qaato u rabo, shayga keliya ee caddaynayay inuu yahay qofka magacan wato iyo sawirkan qofka wato, shayga keliya uu ku caddayn lahaa waa iyada. Tusaale ahaan maanta waxaan joognaa Wadci, aan ku jirnaa waqtiga waa xaaladdu waa iska dhib badan tahay. Qofka aqoonsigiisa jaabta marka laga helo way sahlan tahay in contactigiisa meesha lagala xiriiraa in la helo, in magaciisa qofka si sahlan loo shaaciyo, loo sheego qofibil in la gaarsiiyo. Tusaale ahaan hadduu u baahdo inuu bangiyada wax ka qaato ama xawaaladaha wax ka qaato ama inuu jaamacadaha iskoolaadka intuu tago iska sii diiwaangeliyo, identity kaarka aqoonsigiisa ama warqadda aqoonsiga taasra munishiibiyada hadduu dhiibto way fududahay in la aamino oo loo qoro. Marka wax badan ayay qofka u sahlaysaa. Marka qof kasta waa shay u baahan yahay oo ku qasban yahay inuu qaato aqoonsiga kaarka, waa shay u baahan yahay inuu qaato. Tusaale ahaan maanta wadamada dariska nala ah ama dowladaha shaqeeya active-ka maanta ee sida dowladdeena hadda heerkii aan joogta aanan joogin, qofka joogo ma ka tegi kara kaarka aqoonsigiisa. Kaarka aqoonsiga waa markasta waa inaad ku wadataa jeebkaaga, waa in lagaa helaa. Marka kaarka aqoonsiga waa waxa muujinayay Soomaalinimadaada, waa waxa muujinayay inaad muwaadin Soomaaliyeed aad tahay, waa waxa lagu aqoonsanayay. Marka qof kasta ee Soomaali ama muwaadine waxaan ugu baaqaynaa annaka inuu qaato taasraha. Waxyaabo badan oo noo qabsoomeen, wadooyin badan waa la sameeyey ilaa dhowr gaaraya, qaarna waa ku hoolanahay. Kuwa la sameeyey hadda waxaa ka mid ah wadadan aqalka dowladda hoose ilaa Shabeelle tagta, dekedda midda ka timaada ilaa iyo madaxtooyo soo gasha Ismaaciil iyo Sayidka hotel Sayid iyo Aswaal dhexdooda. Marka waxaa ka mid ah Sayidka ilaa iyo Bakaaro. Intaas hadda walaal alxamdu ilaahay waa nagu guuleeyey inaan wax ka qabano bulshaduna ay maaratay si istiraaxa ay ku maraan. Waxaa hadda noo qorshaysan wadooyin waaweyn oo muhiim u ah isku socodka bulshada. Runtii na abuuri karaa shaqooyin badan bilicda magaalada ku soo celin kara. Wadooyinkaas waxaa ka mid ah wadada Wadnaha oo runtii aada muhiim wada u ah oo isku xirta shan degmo iyo laba suuq oo ugu waaweyn magaalada Muqdisho. Marka wadadaas waa bilownay, waxaa iska garabshanaya bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Sida ogtihiinba ama wax badan sheegnaba, runtii annaga ka gobol ahaan waxaan ku talagalay in bulshada active laga dhigo oo macnihii maaragtay la wacyigeliyo
oo maaragtay iyagu isku daydaan inay maaragtay wax dhistaan waa lagu guuleystay runtii. Oo hadda waayahan dambe ma badnayn deeq dabadda aan ka hellaa oo aan wax ku dhisana ma aysan jirin amaba ma badnaynba. Waxaan mar walba ku dadaalaynay in bulshada ay ka gudubto xilligii gacmo ay hoorsan jireen, ay u gudubto inay iyagu isku tashtaan, ay horumarku samaystaan, magaaladooda macnihii ay dhistaan, bilicdeeda soo celiyaan, ka danqadaan macnihii wixii ka halaysa. Runtii waa arki kartaa horumarka laga sameeyeen runtii dadku iyagaa u taagan oo maaragtay maamulkuna waa horkacayaa mar walbaaba. Muhiim ay u tahay inuu bulshadiisa uu horkaco. Waana lagu guuleystay meelaha hadda aan soo sheegno dhan waa meelo runtii shacabku uu maaragtay abaabulan yahay, macnihii waacigashan yahay, u diyaar yahay horumarka iyo maaragtay waxyaabaha ka jira. Marka wadada Wadnaha Karantood iyo wadada Soddonka waan rajaynaynaa insha allahu tacaala walaalaha Turkida inay naga gacan siiyaan, maadaama dhaqaalaha gobolka uu maaragtay runtii uusan ku filayn inuu intaas u qaybsamo, baahdiina ay baran tahay. Iyadana waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala bishan toddobaad ilaa dhammaadkeeda inay bilaabi doonaan ama bisha sideedaad daa la yidhaaha. Wadooyinkii dambe hadda la dhisayna ilaa hadda ma jirto waddo biyo fariisteen. Wadada Buurxoobay waxaan u samaynay meel biyuhu isugu tagaan oo la yidhaaha Xasan Hilla. Insha allahu tacaala mustaqbalka waxaan rajaynaynaa inaan biyaha badda ku shubno, laakiin ilaa iyo maaragtay meel biyo qabad ah oo aan ka dheereyn aan u samaynay, halkaasa biyuhu isugu tagaan. Sidoo kaleto wadada Sayidka ilaa Bakaaraha isku xirta iyadana meel warahan u samaynay. Insha allahu mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa sidoo kaleto warahaasoo dhan in macnihii system loo sameeyo oo maaragtay biyuhu badda ay wada aadaan haddaa la yidhaaha. Kuwa hadda aan noo soo socdana insha allahu tacaala sida Wadnaha Karantood, sida Dabka Karantood, sida Shaqaalaha Karantood iyo kuwo kale lamidaba, waxaan rajaynaynaa iyagana sidaasoo kalantood inaan u qaabayno ama meel biyo qabad aan u samayno ama hadday ka agdhowdahay meelihii siwijkii hore inaan macnihii aan ku xirno, sidaasaan qorshaynooya. Runtii waxaan samaynay barnaamijyo ay ka mid yihiin $1 dalkaada ku dhiso. Barnaamijkaas dadka waxaan dhahnay war lacag badan meeshaad ha joogtee dhiirigelin in qofku uusan ka caajisin inuu maaragtay contribution ama muxuu ahaay qaaraan uu ku darsado dibudhiska dalka, walow kaana $1 allah ka dhigay macnihii ku sadaqayso, sidaasaan dhahnay. Sidoo kaleto dadka wacyigelin ayaan maaragtay u samaynay in muxuu ahaay waxa ay dhiibaan aan tasaruf kale aan lagu samaynin, oo wixii ay noqdaan wax cad, wixii soo galaahu ay noqdaan wax cad, meel cad ku baxa macnihi, oo aysan noqonin qofkii lacag bixiyaahu uusan dhihinin si kalaa loogu tasarufay, taasna waa ka ilaalinay. Lacagta soo gashaahu inay gasho meel la wada og yahay, si guud usoo gasho, macnihii si guudna ay u baxdo, taasna waa ka shaqeynaa iyadana. Oo maaragtay runtii qof walba oo wax bixiyey ama raba inuu wax bixiyo, waxaan diyaar u nahay inaan tusino in waxa uu bixiyaa ama dadkii hore ka horreeyay waxa ay bixiyeen wadada ay mareen iyo qaabka macnihii ay ku soo galeen qaabkay ku baxaan, intaasoo diyaar u nahay. Title ayay wadataa oo ah marna waxay tahay gobolka Banaadir, marna waxay tahay dowladda hoose ee Muqdisho ama municipality of Muqdisho. Haddii marka aan idhaahno dadkoo dhan isku si hadday u wada fahmaan, magaaladan horumar ay samaynaysaa, dowladda hoose ama local government ama municipiyada maxaa laga sugayaa? Adduunkoo dhan isku shaqo waaye, adduunkoo dhan municipiyada shaqada ay qabato waa looga adeeg bulshay qabataa, laga soo bilaabo dad dhigista
ilaa iyo magaalada nadaafadeeda caafimaadkeeda waxbarashada asaasiga ah caafimaadka asaasiga ah nadaafadda haddii magaalada markaa fiiriso magaalada dabcan markii aad barbar dhigto shan sano ka hor iyo maanta meesha ay marayso dabcan isbeddel weyn haddana markii laysweydiiyey maxaa u harsan wax badan ayaa u harsan markaa fiiriso waddooyinkii oo burbursan markaa fiiriso bulacadii oo aanu taqaanaa markaa fiiriso xilliyo oo cuduro la sugo waxaa la sugaa for example xilliyo oo markii ama roob uu do ama maxaa la yidhahda shuban biyood inuu dadka ku dhaco oo aan ka hortag iyuusan lahayn waxaa sii dheer shalay banooni laguma cayaari jirin magaaladan haddana markaad tagto meel walba oo aado waxaa arkaysaa ciyaal yaryaro self organized oo kubada oo ciyaaraya marka magaalada tadawurkaasay samaynaysaa haddii marka aan dul istaago magaalada horumarinteeda waxaa muhima marka hore waaxda dhigista aan rajaynaa inaad soo booqateen waxyaabaha aan xoogga saarnayeen in ay samaysanto waax ee dadka diiwaangeliso ee la og yahay ummaddan inta ku nool si qorshe loogu sameeyo haddii caasimada ama magaalada aysan ogeyn tirada dadka ku nool intee da'yar ah intee iskuul gaartay intee dhallinyaro ah intee waayeel ah qorshe lama samayn karo waxyaabaha marka xoogga saaraynaa waxaa ka mid ahaa magaalada burburkeedan inaan ogaano dadka ku nool inaan ogaano wax badanaa la soo qabtay wax badanna runtii aad iyo aad ay u dhiman yihiin sidaas guud oo waxaa iska jira dee waddanka oo dhanna haysta gaar ahaanna aada moodid maamulka gobolka banaadir inay haystaan oo dhanka siyaasadda oo kale markii laga fiiriyo waa aragta hadda muddooyinka ugu dambeeya waxaa aada la isugu haysta xuquuqda dadkan gobolka banaadir ay leeyihiin in la yidhaahdaba gobolka banaadir xuquuq ma leh isagoo aan ognahayo dad aada u fara badanna ay degan yihiin guud ahaanna meeshii shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogo saldhigga u ahayd ah marka dee siyaasad fara badan oo isdiidan waa jiraan laakiin haddana annaga wixii awooddeenna ay tahay inaan qabanno horena waa u qabannay muddada aan joognana waa qaban doonna hadduu ilaahay yidhaahdo maantay maalinay ka roontaa ma jirto melihii dee aniga waxaa dhammaaday qaraxyadii iyo dhibabkii ummaddan maaragta lagu hayay oo shabaabka iyo dadka kaleoo dee fawdada wixay wado dhan fawdaba ay wadaan ma dhammaanoo weli waa jira laakiin haddana wax badanna waxaan ku dadaalnay ama guddoomiyaha hadda jooga ha noqdeen ama kii ka horreeya ha noqdeen maamulka gobolka banaadir in amniga magaaladan muqdisho iyo dadka jooga in ay yeesh amnigaas uu yeesho meel lagula xisaabtamo laakiin haddii la yidhaahdo dee federaal oo nin laga yaabo inuu soomaaliya intay ka koobantao dhan la yidhahdo wasiiru u yahay ama la yidhahdo taliya booliisu u yahay ama la yidhahdo taliya nabad sugadu u yahay amniga magaalada muqdisho haddii la yidhaahdo aduu ku saaran yahay intaas kale uu ka dhexeeya marka dee xisaab inay timaada meesha annaga mar kasta markaan leenaha maamulka gobolka banaadir amniga ha lagu wareejiyo dee annaga waxaan rabnaa guddoomiye degme hadduu yahay iyo hadduu taliyo saldhig yahay intaba isku si inaa ula xisaabtami karno qofna xilkiisa uu ku wey karo qof xabsi u geli karo qofba sida dee maamulkan kaloo hadda oo annaga na hoos yimaada aan u maamulno oo uu iskugu xiran yahay oo qof kastaa tilaabtuu qaado loogula xisaabtamayo ee qof dhama shacaba in inta la dilo oo guddoomiye degmadiis lagu dilo iyadoo loo jeeda xataa qofkii uu iska tago oo guddoomiyihii degmada laftirkiisa uu gacan markaan qaybta caafimaadka ka soo qaado waxay qabataa caafimaadka guuda magaalada ganacsiga faydhowrka raashin ka dhacay qofka balwaadniga haduu ka shaqaynayo maqaayad iyo baar iyo wax kasta ee laga shaqeeya uu leeyahay waa inuu haystaa tay saraha caafimaadka waa inuu leeyahay qofku haddaanu tay sare caafimaad lahayn kama shaqayn karin meelaha laga shaqaynayo sida maqaayadaha iyo restorantiyada kale waa inay leeyihiin meel lagu wanji dhaqdo gacmaha lagu dhaqdo maxuu ahaayeyto boosaneerkii biyahaas ay gelayeen
وإلى اللي هذانا اللي هاي كمش غاين كلام قيبت مجال هذا وحكش غيان أفرت غيبة مجال هذا وحكش غيان لسمها سو رونت الدقليه فصحيده لولكا صادرت سفر لوغد وحكو قرن او بوليس كدوله دهوس شرعيا هذاني اي سر ايغو اوغلان شرعيا لما بخي كرو سفر لوغ لما بخي كرو شات هذا سن ايغو اوغلان ان واخ كاستا دوله دهوس شقه كله واخ لغا ربا عيدو كلو اوغلاادو قايبه او قابل سن وليهي ولو هدا كلا داد سن او جيرتو وهاجاك داوديال اسو سو لابشو ناكسن برامج كدافرنان ايا داوانيسان برامج كوحا مرتكو اغدوميها قبل كبنادر اهنا دوقا مقالة دا مغدشو يوسف حسين جمعالي مدالي مركلة سودوو هدية انو كبلاونو ماشو قدران ملاها امنيجي نقون كرتاف قبل كبنادر وحا دوان لغو وريجي امنيجي مقالة دا عاصمة دا ودولدي فدرال كايكوشا قيسو تيرادا اغبادانو سوماريا ومقالة كنولنا يكونوليهين ما دعدي هوشاس أو مسؤول لما استرنتي هذه إيهات تهانا محاين كذا قبسمي. وياه على نور رنتي مسؤولية ده أمن قبل كبنادر. أرتشي عصب معها إنه ما ملك قبل كبنادر أو هوستبا. حلقي برسمات كي دولدي كعان كي دولدي سعد محمد سعد بره ما ذاتك أها. قيبها قيبها جودة بوليسكا. يعني بتسجد هير قبل حين استجيران قدومي هقول كبنادر لكن سجاش ميد وحكدم بيدل كبر برو قلي نلاش أكو سؤال لعبات الله بده يكون وحكدم بيدولدكم مال جار عشقينه دولد أن هذا أفرت السنة أسير دمانة يسوي مدحون حاسش ما ذا أو كيا هي أي نقاط الدولد رسمية دولد مركب وحكو قسمناه إني دبور كوجفتو شرعي ذي هروجستي مركز شرعي إذا جرت أم بالسون ولي وح عصب معها وريج عصب معها تحسنا ولا تابق لي ولو أن رهنا بروسس سمرت ويسن دق دق نغنن ما دام دتكو يسن ولو بسلانن مسؤولية دي أبني جول كبنادر إن جول كبنادر جول كبنادر إن أبو هلا فر بدن وهاي بروسس سمرت بروسس كسمر كود ما هذا نتوس اللوجو ريجيو بروسس كي تبدو ما هذا ما هذا وحدسنا قدوني دي أمنك أهيرتك أيان دسنا هذا إن هذا كده بحاربنا أمريكا إن لقول حساب تمو دقموين كقبل كبنادر مسؤولية ده أمنك يا تلياش صلي كذا يا تلياش إنه بس قد أهيرتك مو إن لقول حساب تمو أيان ربنا إن أمن واحد بدن أيه إسكب الدليل حليد نقول سو رجيء لا يأمن كرنتي دور غرح أيه اللي فشلي وشعب وسامر أمريكا تكيهين وحياة بدن أيه اللي قبطي لكن هذانا إن واحد عان لجمو ده قوليسن لأن النفطي سي خساس قلنا يو نفطي سي ربو إنه هليجو وعند بدن تهاي لكن هذانا محن رجينا شعب كسمان أنا وقرب سنة إنه إن أنا أرنت هاسي واحد بدن أي كقب أي كقب سوين دوران هذانا إن بدن قبلني شعب كأي سورة قلي أمن يومرك اللي يقول كبنادرنا وحاله وجهي ده هوس أدد جنتا أمن جا قبل كبنادر وحن ربنا إنه تقدمو واه لان تبال إنه تقو إلا قف كجوريسي شخص كما يشوف إنه لا أوكا جارو هدي إلى روانة جارية برصة وسنة حواي مال في عنو مريع قبل كبنادر أما مجال هذا مقدشو هدي سكر لويرة هذا وحد جن دولة فدرال كاسومالية كلية أسكرت إلى لسا مسؤولين تدولة هير فدرال أي يكون كبدن وحد إرادة حرومه دولة فدرالك أو أنتو ذبذن خيال أو إيانا إلى على فدرالك عليه. سيدات أمارة سينارينكاس. أنتي حياها السبب أيه أنت صو عيدم هو إلى على أميرو البتاجن هذان. مرنك قارك هذا حد ريم سعيد إنك شقيلة يلفتر كيس أيه وكم مشغول سيني هاي إلى على جارة. حياها السبب أنه حيتها وأمن ده هذه أيه سبب يسي لكن هدي أمن يسوي ناقص نادو. أزجري كستوحان رجيني إنه جوبتي سشقده. أو حاضره رجع أو يهددك أما إلا إلى علينا وحن سلان نهاية دي اللي قطعه وحن أركض دوننا أيده هل بستوالدي ومركز دم بيجارته إلا مركز دم
asgariga booliiska oo burkiisa uu qaato inaan gaarna ayaan rabnaa sidii barasamaadka ay soo laabato. Laakiin markastaba dadku waxaa laga yaa markaa saas idhaahdo inay isiraahdaan ma khiyaaliyu ku nool yah, laakiin naxariista ilaahay lagama quusto. Shalay sidaan ayn asgari dabagaab wato booliis ah iyo burka marka la arko dowladnimaa la xasuusan jiray. Hadda dee wixii o dhan waa isku dhex yaaceen oo maleeshiyaad iyo askar iyo wixii o dhan waa isdhex galeen, laakiin waddada cadeedan cagta saarno habka dowladnimadan ku soconaa. Hadda dhanka siyaasadda, marka gobolka gudoomiye gobol marka aad tahay, waxaan filayaa inaan kaala hadli karno oo munishibiyada intaan kasoo leexano iyo Muqdisho maamulkeeda, waxaa jirta in aqal hoose iyo aqal sare la qaybsaday, kii sare deegaan noqday, idinkuna aad mudaharaadeen oo hadasheen oo aad arrintaas wax badan ka muujiseen sidaad uga xuntihiin. Ugu dambeyn gobolku qoondo helay, sideed u maareyseen qoondadaas? Anuna aan ku saxa horta ilaa hadda gobolka Banaadir wax qoonda ama helin, sidii ayay uga maqanta. Laakiin aqliga saliimka waxaan isleenahay maalin maalmaha ka mid ayuu ogolaan doonaa xuquuqda Banaadir ay leedahay. Banaadir waxaa ku dhex taalla caasimadda Soomaaliya Muqdisho, 3 milyan oo dad ayaa ku nool. In 3 milyan ay xuquuq yeelo weyso, 100,000 ama 500,000 meeli ku nool inay xuquuq yeeshaan, aqliguma aqbali doono. Waxaa kaloo sidaas la mid aysan aqbalaynin meesha lagu noolaa. Waa uun adoo tiraad hasha aan naaskeeda irmaan aan lisanaayo, hashu yaysan geeda daaqi, caawana harta inaad caana ka maasho suuragal maa. Waxaa looga jeedaa magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka ah ama gobollada Soomaaliya, Muqdisho waxay ka baxaa lagu biilaa. Weligeedna dalka Soomaaliya Muqdisho ayaa hayjirtay ilaa iminkana Muqdisho ayaa hayso dowladda federaalka iyo gobollada intooda badan qaarkood. Waxay ka baxaa la geeyaa dhaqaalaha ka soo baxa, hadday ahlad dekadda, hadday ahlad garoonka, hadday la shacabkan Soomaalida waxa laga qaado ayaa dowladdan caloosha weyn leh ayaa lagu biilaa. Marka waa hashi la lisaayay yaageeda daaqina la dhahaa, taas ma suuragalaa isleeyahay. Arrinka doorashooyinka, gobolka Banaadir maamulkiisa ilaa waax ilaa meesha ugu sarreyso oo jagada aad haysa ah waa lasoo magacaabaa. Maxaa idinkaga qorsheysan in heer degmo iyo heer waax doorashadu ay gaarto? Caqabad guud oo waxaa jirto dalka ka wada jirto ilaahay hadda meel waddanka Soomaaliya one man one vote axzaabi ay ka dhaqan gashay ma jirto. Hadday jirtana waxaan dhihi karnaa waa 2-2. Waxayna u baahantahay interkoob la sameeyo oo dadku waa lay weydiiyey hadda kahor erga gaarka qaramada midooda xataa waa weydiiyey. Waxaan idhi magaalada Muqdisho waa la wada degan yahay, sanduuqa qabiilkuma qori doono, qof kala dooranayana wejigiisa ama wax dooranaya wejigiisa qabiilkuma qori doono, ciddi degan marka meeshaasay kasoo bixi doontaa. waxaan rabnaa taas inaan gaarno, laakiin ka hor inaan consul dhisno ama gola deegaan aan dhisno oo dadkani Banaadir ay yeeshaan consul baarlamaan ay yeeshaan, qorsheheeda iyadana waa wadnaa, jidkeedana ku taaganna. Xilliyo dhowna waxaan islahayn aada samaysiin, inkastoo aada mooddo in waqtigu iscirbinaayo oo caqabaad fara badan ay jiraan, haddana waa ku tala jirnaa inaan gaarno heer baarlamaan uu yeesho shacabka Muqdisho degan. Isqabqabsiga dhulalka ama khilaafaadka dhulalka waa kiisaska ugu badan ee maxkamadaha dalka yaallo. Halka ugu badan ee la isku haystana waa gobolka Banaadir. Muddadii lasoo dhaafay ee 4 sano ahayd, maxaa khilaafaadkaas ka xalismay? Wallaahi 4 sano dowladdan hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay markay timidba waxay ku dhawaaqday in dadka xuquuqdooda loo celinayo iskale. Laakiin wax badan oo kamida waa la celshay anaga gobolka Banaadir. Waxaan xasuustaa hadda intii maamulkan guddiga khilaafaadka ee dhulka la sameeyey ilaa 810 kiis oo arrimo dhul ah ayay qabatay, 305 kiis way xalisay, 500 weli way u dhimantaa miiska u saaranta. Mushkiladda ugu weyn halkan ka jirtana waa arrimaha dhulka. Dadkii Soomaaliyeed ee halkan ka qaxay oo qaarkood dokumentidoodii dibadaha looga soo iibsaday ee marrabaad inta soo laabtaan ayaguna dhahay qaarkood ay leeyihiin dhulkaygii waa kanaa, laakiin dokumentiga iga lumay. Qaar lagaba haysto oo sax ah oo laga xoogay laga haysto si xaqdara looga haysto. Qaar halkan joogo dokumenti fail saa sameystay oo Cabdilla Shadeey inta ka sameystay dhul islaamid ku sheeganayo
naqshadna shad kale la dul saaray ee booskaaga iyo adigu leedahay oo taqaano intaan naqshad kale la saaray nin kale uu dokumenti u goostay waxyaabaha caqabaadka faraha badan ee ka mid tah in badan oo ka mid a waxyaabahaasna waxaa sii cakiray garsoorka maanta jiray ayaa sii cakiray laakiin waxaan isleenaa hadda haddii garsoor xalaala la helo dadka soomaalida ay garwaaqsadaan inaysan xaqa islaameed aysan sii haysan karin waxaan isleeyahay wax badanaa fududaa doono haddana saad la socotiin maalmihii ugu dambeeyey haddaan isleeyahay laba asbuux u kama soo wareegin muwaadinad soomaaliyeed oo 20 sano gurigeedi la haystay oo iska oyneyso ilmoonaysa waa arkaysa markaan furaa ku wareejinaya marka arrimuhu dhulka waa wax aada iyo aada u dhib badan soomaalida waxaad moodaa in la joogo xilligiisa un aakhirka la sheegaya markaad aragto qof aan bini aadama haddaan diyaaradda fuulo dhulaa la weydiiyaa haddaan dibadda tago dhulaa la weydiiyaa masaajidkan ku dukada hadda magaalada dhulaa lagu weydiinayaa xafiiska maalin kasta arrimo dhulaa lagu weydiinayaa haddaad socoto dhul lagu weydiinayaa marka waxaan dhul ahayn oo ummaddu isku haysato maba jirtaba kaan ku mid cid kale ku haysanna haddoo mid kale cusubo u rabiyaa oo dadka inuu ka maarag marka culays dhul mar walba waa jiriyaa mar dhammaanaya muqdishona waxaan leeyahay waa dhul aada u baaxad weyn soomaalidana muddo badan ay ku nool haddana ay weli ku noosha marka ma dhammaanayan laakiin waa yaraynaynaa xal ma tahay in dhulal kale la bixiyo magaalada si ay usii ballaarato haddaba waa la bixiyaa inkastoo anigu markaan imiday caadigayga aan xiray dhulka sabab badan awgoodna aan u xiray oo isqabsiga iyo mushkiladiisa iyo wixiis ha yaraadaan islahaa laakiin haddana dowlad hoose sideedaba ayadaasaa dhulka mas-uul uga ah dowladda oo guud ayadaasaan dhulbixinta laga rabaa dhulkana waa la bixinayaa magaaladu inta badan way fiday haddana way sii fidaysaa marka waa dadka waxaan leenaa qalbigooda khayr hoo sheegaano dhulkaasa intay ka leexdaan dhul cusub ha raadsadaano waa la siinayaa dhismaha magaalada dabcan dalkan waa uu burburay meelihii ugu dhismaha badnaayeena ka mid ahayd muqdisho waxaad ku dhawaaqdeen mashruuc aad dalkaaga dhisa ugu yeerteen xagguu marayo madaxweyne xasan sheekh ayaa horta wuxuu ku dhawaaqay dalkaaga dhiso waxaa jiri jiray waxa la yidhahda iskaa waxu qabso oo berigi hore soomaalidu way taqaan in badan oo ka mid a way yaqaanaan guryaha dowladda in badan waxay ku dhismeen iskaashi iyo wax wada qabsi mid dhagaxa qaado iyo mid shamiindada meel ku shubo iyo mid badiilka qaada ayay ahaa jireen dhalinyarada soomaali waxaa laga yaa maanta in badan oo ka mid inaysan arrintaas aysan weli soo arag laakiin in badan oo soomaalidu ka mid a waxaa laga yaaba inay kasoo shaqeeyeenba arrinkaasi marka dalkaaga dhiso dalkaaga dhisa marka waa mujmal waa arrin culus dalkaaga dhisa dadku aada uma wada fahmi karaan laakiin dalkaaga dhiso waxaa ka mid a qofka shaqsiga soomaaliga ah ee gurigiisa dhisanaya xataa dalkaa dhiso ka mid yahay aniga fikirkan qabo shaqsiga soomaaliga ee laamiga marshabiyadiga intuu rinji qaato ku caddaynaayo ee hadda dhallinyarada soomaaliyeed ay ayadda samaynayaan waa dalkaaga dhisay ka mid tah kan geedka ku abuuraya dalkaaga dhiso ka mid yahay marka dalkaaga dhiso anigu waan furfuray fikir waxaan la mid ah mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 xataa halka dollar gadaalan marin waxaan soo hormarina dalkaaga dhisashadiisaan soo hormarinay $1 marka $1 markaan dhaha dalkaaga ku dhiso shaqsi kastoo soomaaliya waa ka qayb qaadan karaya maanta gabadha yaanyada gado cunuga iskuulka ardayga aado waxawaaye 20 kun oo shilin cidaan awoodin ma jirto $1 cidaan awoodin ma jirto waan furfurnay taas ayaan ugu talagalnay in wax badan isku bedelaan meesha aad $1 dhahdeen ma ku habooneed inaad shilin soomaali sheegtaan dee waanba sheegno dee sanduuqa waxaa ku sawiran 20 kun oo shilinaa ku qoran ku qoran marka inaan $1 dhaho inaan 20 kun oo shilin soomaaliya aan dhaho wax farqiyo weyn uma dhexeeyo soomaalidu maanta inta badan $1 laakiin 20 kun oo shilin soomaaliya meesha noogu qoran waxaad tahay guddoomiyaha gobolka banaadir oo ah jago siyaasadeed oo maamul oo dowladda markaas qabsato ay soo magacowdo ama loo doorto waxaa dul saaran xil kaloo ah duqa magaalada muqdisho oo isna ka duwan shaqadiisuna ay ka duwan tahay labadan xil ee isi saaran caqabado ma kala kulantaan maxaase ugu waaweyn mar haddii si loo fiirsha caqabadba ma ahanba waa fursad maxaa yeele waa laba mansabo culculus buahay in badan oo ka midana wada shaqeyn ay ka dhexayso xilligii kacaankii dowladda sidaad barana inta badan hal nimaa isku hay jiray marmar dhifaa la kala qaado markii la kala qaadana waxaa ka bilowda isqabsi iyo xarigjiid iyo dagaal iyo xooga jukeysowsaa ka bilowdo marka taas caqabadii keeni lahaydba in labada ruux haddii loo kala dhiibo wuxuuna ay hal meel loola wada maamulaya ay yihiin caqabaad fara badana ka imaan lahaa marka waxaan isleeyahay waa arrin iskabaysaan isleeyahay ee arrin culaysa maaha
muddadii u dambeysay intaanan su-aashan waxaa noqonaysaa su-aasha dhankayga ugu dambeysay in inta aanan ka hor u gelin aanan fursad siinin caajis badanaa ka muuqdo waxaan u wareegi doonaa in qeybaha bulshada ay su-aalo ku weydiiyaan. Shaqaalo badan oo dhallinyaro u badan oo wax soo bartay ayaa kusoo biiraya gobolka. Shaqaalaha weliya kuma ekee gudoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka oo dhan waxaad moodaa inuu isbeddel badan ku dhacay, balse dhanka kale marka laga fiiriyo waxaa la yidhaahdaa khibrad yariyaa jirta oo shaqadii maamulka dadkan ma yaqaanaan, ma la soo fiicnaaday mise waxaa la yidhaahdaa maxay ahday xikmatu shuyukh iyo dhallinyaradii xoogga qofka odayga qofka waa khibradda leh xikmaddiisa iyo awoodda ninka dhallinyarada ku jirto markasta way iskabayaan. Annaga dadka hore dowladda hoose joogi jiray intiba joogta in badan oo kamid a way shaqeeyaan wayna joogaan, laakiin waxaan dhahnaa ninka dhallinyarada ah ha dabrin hor hoo socdee, ninka dhallinyaradana waxaan dhahnaa ha boodin ee gadaashada fiiri, maxaa yeelay mar walba ilaahay xataa markuu ka hadlaayo meel kasta aqoonta iyo khibradda uu geliyo wuxuu yihi fas'al bihi khabiiran, qofka khabiirka wax weydii. Meel kale waxaa la yidhahda fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclam, haddaadan adigu xogeyn kuwa ahlulcilmiga wax weydiiya. Marka mar kastaba waan ka faa'iidaysanaa odayaashina way noo joogaan, dhallinyaraduna la-aantood gobolka banaadir meesha maanta u gaar ma gaarin. Anugu hadda inta yartaa meesha aan ka arkaya majaclas waxaa la waxaa inaanan fiirsan jirinaba laga yaaba oo aanan un maalin kasta shaqo ku jirno, laakiin inta yartaa hadda aan meeshan ka fiirsanayay ayaaba icajab gelis. Marka lama xaqiri karo doorka dhallinyarada ay leeyihiin. Nasiib wanaag maanta gobolka banaadir inta ka shaqeyso 1,500 ayay kor u dhaafayaan, 1,000 waa dhallinyaro markay ugu yaryihiin, inta kalea laga yaabaa inay cusbo noqdaan waana iskabaan. Hadda meesha dad dhigistood arkayseen waxaa jooga nin la yidhaahdo muday maleela nin la yidhaahdo weligiis ka shaqeyn jiray qeybta dad dhigista, khabiiru u yahay, la taliyu u yahay, meeshan xafiis uga sameeyey, waxaan halkaas fadhiiso dhallinyaradana ku shaqey adiguna ninkaa odaga idinkuna ka cilmi qaata. Wax kastoo dhisan hadda ayaan dhawaday World Banki ayaa waxay noo soo direen hay-ad na qiimeyso, qiimeynta ay sameeyeen runtii way la cajibeen, aad iyo aaday ula dhaceen dadka aqoonta lahoo dhisa, maxaa yeele dadka jooga gobolka banaadir waa baj ama waa master ama waa PhD dhallinyarada joogto. Marka annagana fursaddii dhallinyarada inaanan dayicin ayaan ku talagalnay, inkastoo run aada u jeclaa lahaa intaanan adan wareejin inaan la wadaago Turkiga oo aan ogsoonnahay waxa ay noo yihiin wixii hala ka dhacay gal maanta mudaharaad waa mudaharaad ha. Marka xalay markii aan maqalnay arrintaas ma aanan seexan, shacabka soomaalidana dibad iyo gudaba waxaan dareemayaa inaysan jiifan, ay kulligood u duceynayeen shacabka Turkiga. Dareenka shacabka annagoo la wadaagayna ay saakay ayaan waxaan bilownay inaan qabanqaabino mudaharaad looga soo horjeedo inqilaabkii dhexusoobay laguna taageeraya guushii mar labaad soo laabatay shacabka Turkiga ayaan qabanqaabinay banaanbax aada iyo aada u weyn oo shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan intooda badan ay kasoo qeyb galeen, warradooda bulshada kala duwan, kutaabtii dugsiyada qur-aanka dhiganayso looxdooda wadato, shaqaalihii dowladda qaar ka mid a, haweenkii, dhallinyarada ay kasoo wada qeyb galeen, iyo maaragtay culummadii ay kasoo qeyb galeen. Sidaas ayaan annagoo wada soconaan safaaradda tagnoon u muujinay. Marka shacabka Turkiga guushaasi waa guushayna, waana ugu hambalaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka dareenkaasna waxaan rabaa inaan la wadaago shacabka Turkiga anoo wakiilka ah shacabka Soomaaliyeed, caawa anoo halkan fadhiyo. Waa mahadsan tahay mataanaynta magaalooyin Turkiya iyo sida dowladda hoose ay u taageerayaan, dib aan ugu soo laaban doonaa. Waxaan fursadda siinayaa kasoo qeybgalayaasha aan yarkaas shaarka buluuga xiran aanu ka hormarno. Microfoonka ma haysataa? Magacaagu ku bilow, haddaad istaagto waa fiican tahay. bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sunni Caris, gudoomiyaha iyo Calinuur iyo Universal TV iyo dhallinyarada iyo maamooyinka sharafta leh meeshaan fadhiyo. Marka kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib su-aalaha waa la xadido, waxaa la yidhi hal xabiise ka badan dhowr xaba iyo qorneed. Waxaa rabay gudoomiyaha fursad aan ku haysta inaan wixii caloosheeda ku jira aan usoo bandhigo oo aan u sheego. Waaaugu daran rabaa inaan weydiiyo gudoomiye, adiga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhawaaqdeen olola yidhaahdo dalkaaga dhiso oo aada ula jeedeen in dalka la dhiso, maadaama 25 sano in ka badan dalka u bursan yahay. Waa barnaamij loo riyaaqo oo aada qof walba dareen wadanimo ku jiro uu aada ula dhacay. Tusaale aniga
ma bixin halkii dollar oo ku dhisay dalka ayaa la yiri maxaa yeele waxaa ii muuqata waxaa dunsan wadooyinkii leerarkii la geliyey laga soo bilaabo warshadaha wadnaha ilaa maka almukarama inkastoo laga yaa maka almukarama inaa dowladdu aada u daneyso qarashkii laga qaado shacabka canshuurta la qaado waxaas dhan waxaa lagu dhisaa laakiinse waxaa ii muuqata jugjug bartaa joog maxaad maamulka gobolka banaadir iyo dowladda hoose uga qorshaysan agabkii la dhisay oo leerarka isoolarada ahaay oo kurti up to 70% dansan waa maadsantaha cariis waxaan siinayaa qof kale maamadan horey waa idiin soo laaban doonaa maamadan ugu horeysa horey usoo gudbi bismillaahi raxmaani raxiim guddoomiyaha gobolka banaadir waa salaaman tahay inkastoo muddo dhowo cusub aad xilka qabatay microfonka afka hadda u dhaweyso maama inkastoo muddo dhow aad xilka qabatay inkastoo muddo dhow aad qabatay haddana aada iyo aada baan kugu mahad celinaynaa intaad qabatay laakiin waxyaaba badan oon dhalilisannahay oo maanta aan maaragtay aan kaala hadalo oo fursadan caawa maadaamaad gobanatooraha igitahay in aan kula wadaagno wixii aan annagana ognahay ayaan doonayaa soo dhawo waxa weeyaan waxyaha dhulka dhibaato weyn ayaa ka jirta siduu sheegay asba waa ogyahay dhiif iyo joog midna looma ogolaado waxa la daba socda waa dhulkii dadkuna waxay ku dhammaanayaan waa dhulkii cadaalad baa dadka deeqda dadkii hadday soo dacwoodaanna inta badan wax furfuraya mahayno anagu taan run isku sheegno silankaaraano kore sarta habal maxay ahayday habargaal sartiida aqaladii xagga xiga 32 boos oo dadkii lahaa inta hab dowladnimo lagu jiiday ee calaamaday u samaysteen laga dumiyey ayaa la yidhi dowlad hoosaa leh dowladda hoosaa qaadanaysa shacabkii technika loo soo qaatay taangiya loo soo qaatay waa laga qaaday meeshii waa dacwoodeen waa dacwoodeen waa dacwoodeen waa dacwoodeen si walba waa sameeyey gobolka waa tagnay xilikii kaa horeeyey waa la kulannay meel kastaa la maray dowlad hoosaa qaadatayee dowlad hoose hadday dadka xilka qaadayso ama dhulka qaadayso waxaa sharciga qofka muwaadinka haddaad dhulka qaada inaad siisa si dowladii maxamed siyaad baroonka haddaad qofka qaado dadka meel buu dejin jiray aqaluu siin jiray dhulkoodiina ma haystaan haddana waa la gadgadanayaayo raggii dowladda hoosaa ayaa gadgadanaya dadka dhulalka raggii dhalkii hore mareshiibeed u shaqaynaya dhulka waaxda dhulka bixinaayay ee maaragtay ka dhacay ee baabuur aqaladeedii mariyey baabuuro ee technika u keensaday ayaa ilaa iyo haddana la yidhi iyagaa ini kala saaraaya nin shalay dadkaagii iyo gurigaagii dhacay ma hadda maanta ma ku kala saari karaa waa maya weye jawaabtu gobernatore waxyaaba badanood ogeyn baa iska jira inaad qortaan u baahannahay inaad ogaataan u baahannahay kuwo badanoo sidaasoo kale ilaa iyo baarlamaanka la geeyey oo dadkii dhulkii xoog lagaga qaadanayo qaar hab dowladeed lagu qaadanaya ayaa jirta shacbigana in la dhaca maaha wixii jiray ayaan kuu sheegnay inaad wax ka qabato arintaas ayaan rabnaa waa maadsan tahay hal xabbaa ku darsanayaa ku darso waxaan ku darsanayaa qoladan oo mootooyinka runtii waxa weeyaan shaqo abuur fiican shacbiguna aada iyo aada ay ugu rayaaqeen mootooyinka ayagii canshuurtii bixinaya oo wixii bixinaya maalin walba qori lagu raacadaysanaya mid miluuq la geliyo iyo mid la waxeeyo indhahaygan ku aragnay annagoo la soconaan aragnaa dadkaa dhibaatada in laga daayo wixii canshuur hadday baxsadaan nimanka laabyada u joogsanaya ee lacagaha baadda ka qaadaaya ha laga ilaaliya baan leh aada umahadsan tahay arrin waatan ku saabsan dadka dhulalka laga qaado maxaa dhul bedel ah loo siin lahaa midda kalena waa mooto dhugdhugleyda iyo bajaajka tan ku saabsan waa mahadsan tahay qof kalean siinayaa waa idiin soo laaban doonaa yarkaas okiyaalaha qaba oo suudka xiran bismillahi raxmaan raxiim magacayga waxaa la yidhaahdaa cabdiwaxid xuseen macalin waxaan ka tirsanahay ururada dhallinyarada gobolka banaadir inta aan u gelin hal su-aal oo gaaban oo gudoomiyaha gobolka aan ugu talagalay in aan ku weydiiyo barnaamijka daahfurnaan ee televishinka universal waxaan rabaa 30 sankin inaan ka horumariyo
waa run meelaha qaarkood way ka jiraan leerarka uu ka dansan yahay, laakiin miis weydiiyey Sunni ma jiri jirtay ama dadka qaarkood ku fikirayo inay soolar dibadda looga keenay batariyada ay ka iibsadaan intay kala baxaan, intay habeenka jaranjaro saartaan markii la kala seexdo. Midda labaad, qaar tooganaya la arkay oo leyrka tooganayo oo jabinayo, waa nasiib darro. marka dhaqan loo baahan yahay dhallinyaradu inay wacyigelin ka sameeyaan ayay ka mid tahay. maxaa yeelay baallo kastaba ama laba baallo kastaba asgari ma taagno, mana istaagi kariyo adduunkana, ma jirto luu kasta asgari taagan. laakiin wacyiga dadka ayaa u baahan in la soo gaarsiiyo waxaana inuu asiga qofka isagu ow leeyahay. taas ayaa waxay keenaysaa in maaragtay soolaraduna inta badan dibadaha laga keenay qaarkood waa brogaraamsan yihiin oo muddooyina ku brogaraamsan yihiin. waxaan la dhiilgareeyey oon la hadlay shirkadda Beko oo iyadu korontada magaalada inta badan qaadato. waxaan ku heshiinay inay baallooyinka meelaha ay surtaan in nalal ay ku xiraan, iyadaasna waa kulba qorsho socdo. inkastoo dadku mar walba ku xisaabto maayaan korontadaas bixisa, qarashkeedii bixinaa iyo la isweydiinayo, laakiin hadda aniga leerarkani aanugu keenno ayaguna ay korontada bixiyaan ayaan ku heshiinay. magaaladuna haddii ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa markii wadooyinka ay dhismaan in inta badan aan layrar u sameyno, kadibna dadku ayagaaba ilaalinayo, businessa ka bilaabanayo. dhulalka, su-aasha kale, dhulka ku saabsan dhulka gabadha walaashay ay ka hadashay, waxaad ogtihiin aniga muddadii aan joogo dhulka waan xiray. wax badan horan uga dhawaajiyay in garsoorka ama maxkamaduhu wax badan culays badan ay ka jiraan. wixii aniga iga horreeyey lala wareegay dowladdu ila wareegto, dowladdu wax waa la wareegi kartaa, ciday kale wareegtana meel kale inay siiso waa waxyaabaha xaqa lagu leeyay ka mid tah. marka in dowladdu wax waa la wareegi kartaa. marka aniga systemka iga horreeyey wixii oo iga horreeyey waxay u baahanahay inaan wax badanna sidooda aan ku tixgeliyo, maxaa yeele waa system jiroo shaqaynayo ahaa. wixii aan loo wada arkay inay khalad aheedna in dib loo saxo ayay u baahan tahay oo dib oogis lagu sameeyo. arrinka mooto bajaajka, mooto bajaajka aniga markaan imaanayo waad ogsoon tihiin meel kasta waa lagu bursanayo, baabuur cabdibilaal lagu raacdaysan jiray. markaan imid waan u yeeray, waan la fadhiistay, waxaan eray keena talo aan ku wada shaqayn karno. waxay soo jideen yuumiyan $1 nagala qaadaa, bishu waa $30. waxaan rabnaa in lacag nagala dhimo. waxaan eray aniga idin sheegi maayo, idinku inta aarto in laydinka dhimo sheega, intaad guushiina sheega. waxay sheegeen bisha $10 in laga qaado. waxaana $10 intaad ku dhufatiin inta aad tihiin isaga shuba akoonka waana maaragtay guddi ay sameeyeen way wadwadeen. markii dambe ayaga haddana soo jeed waxay idhahdeen
وأسحل ويني عشوري أنها نقل قاعدة وحن كدة دان لي سيد الله رقم الجلسي كدون الله رقم وأكسنتي مركة قاركود وليس أنا جايستو ودوين كإمران هي حتى أنت بدن لقى قيليا مركة قاركود هذا أنا وحن رهنا وقف صوماليات أو شقوا أبو رنتي هل الداعي وضدوه ربعكو شقست إلا ذلك أنه كان ودوين بدن لقى فراي مركة ودوين بدن لها لديك أنا ودوين كلها هذا أنا بجاشكو لكن ما دام هذا ودوين كنا إبر برسين وكو قصبنا هنا مالها أي كشقستان مركة تاسنا الددال كاس أيان موجوني وح بدنا نسكبد لها دي إسلا أرنك بجاجك إنت أنا كبيحن وزيرك ورفافينت وحوشي إن موطدان أي تحي إن لقى جوجيو مقالة مقدشو مقبعانا إيه هاي ما أرن لدى بس عضوها ولادو روح كستو أركتدي سولي هاي قوان كصباح قولها وزير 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 قولها وزير هذا ما هين قوان قبل كبنادر أوقاتنا معها إسلقاتنا السجى هي ديس أمن جرمها لكن أركتي الوزير كي هذا يقاه معناه قابك أقول قمان يسيء السقطان مرة كقارف هذا يو أركتي السجى وقبي هذا وقارة لكن أركتي هذا لقمة ديس يا معها قبل كبنادر هذا وده كم ممنوعة بجاشكم مجريو إلا اللي قارا يو حلي صورة قلنا قطه لا أدون كل أوجا بجاش كملاك شقستان حافظها اللغلوق ذيك شقستان ودون كاستريت كعادقة أنت بدك كم شقيان لكن هذا ظروفها من كل في سمح لي ومواصلات كان أديك سنين أبغى أجي النقطة أرنت ك قرشياش سواش أقدر لي سألنك قريب قلياش قرشياش قبلك قرشها استراتيجية بس مين أبغى مدو هذا صاحب كان أسوأ أبغى نقول أماني محل استراتيجية لا بكون لحي طبعا سميني أيدا سان نودكسن قرشها ولاد كان أنا ماشى سوق روسية هاي سنة كوا أنت سو لامين عندنا سنة كوا أنت سو جديدة وأنا لوركاس بلوت وأنت وح صدوا ما أنت جنك حفلة ذا كقبلنا أيدا سان خوش قينا وح بدنا وين نغير جلين وح بدنا هذا وحاربنا هرو مرنت مقالة ولاك وكذا واجي هري هبينا نسوي تاجنا أمن جا كمدة الهر مرشو نقالة الهر مرشا كمدة بزنس كي جن عسك الهر مرشا كمدة وروح ذي المقالة ذي بلع ذاك ما كمدة وين الصعوبة وأركتين لكن لأن يرضوا حنكرم نلف الكوضة إن أنت قاتم بديلك أي قاتم دمبيش كرب كسرتان أي قشين كودوين كياليالو أي قادان أيان ربنا أي كش قيان قرشياش الدجسين سيدو دي مكسودان مس دبودا عجلة واحد بدنا كمدة سيدو كسودان محايل وحكمدة سنة كان جديسة سدح وضو مقالة مقدشين كير قلنا أول لوا وضو نور دمادين تيبو لحبي يتي سيد كوا نور دمادين وده ده جورك شغال أنا وام بالله نويس عطاه لم يلاك ده قاعد يلاه هذا وده ده ودنه هو ينادو أكتين إذا نواس عطاه وهذا هالكيلومتر أبل لم أمانته مركب قرشة يجي أو كنت تلاقي لي حتى إن كنت قد بين رجيني أنا واحد بدنا كم ده لكن وهذا عن شعبك عن جربك هلنا وما سنت أي سؤالان كل عامنا هنا هري وكسر لابن دونا gacmaha wada taga qofka idinku ugu daada weyna hormarinaya adeer hadda ogoshahay inaad daweyn tahay qabso microphone kor istaagay aniga gubernatoraha su'aal saasan su'aalayo waxaan su'aalaya gobolka banaadir waxa jirto dhulalka waad abirtiin haddana waxaad arkaysaa nin oo 2000 kun 500 600 أو بوس أي أشر عيسى دولة دوس تاسو أنا وحنا ركاء دول كضط كأن لقى رراي أو الرراي ضط كأن لقى هاي صح مركا تاسو أنا جو وإلى قلو أنت أنا جو نفتي وبرن طورا وحوك دي لا سجى يقن وما سنت هاي وحاولي بتا يركا سود كحرن أو كودا جن تايق عد قبر أوكي أول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والسلام يا بدوي وعليكم السلام ميكروفون كده أفكو دويس افك اودوي والو مقلي كرا انا اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته والسلام يا قدوميها ايو على النور وبرامج كنوس الجديده ان قدوميها ما شاء الله وحقبتكيسي وحا صاحبكينا عبد واحد كان هادلي ايو وحتركي معناها قبل كوس كردي لكن ولي ساسه تهي وحاجر دليل بدن معناها يعني معناها ما خلاص كي جيرو بلادي كنا بهيس مره بلا ما كان فكره لكن الى حد وحي معناها معقول ان قبتها مهمه قدوميه وحارنا ان كو شغنا وحنا دليلده مغالده جوجتو انت بدل ما استعملنا ودوين كلاميده مركز هلا أمنية أمنية وحبيس وقاست مجال مقدسه يقولك بنادر بوليسك كوسو كان قبلك هذا هو حجر تمر كي لامي دقار أمره سي جبونتي بدنا يالو جبونتي ده حجر غير لنا يرى دبليالا أو معناها يعني كهول قبلك ساسة وحكم وقتها ظروف بدنا كم وقتها لبس كودا هنا وقت حجم مقال هنا وقت رنك معناها محله إنترنت
haddii taas tahay markii iscelin waayaan waxay baahidu u soo bandhigayaan shacabka wadada maraya shacabka marka waxa isku jira kuwa wax garada iyo kuwa aan macnaha dareenkooda aan la gambanin ee bulshada kale gaarsiinayo saas tahay marka waxaa arkaysaa shacab badan oo gobolka joogo ee dhahaayo gobolka waxba ka qaldan maamulkiisa laga haystaa ragga dhaqaalahoodii ragga saraa cuno marka raggaas maxaa kaga qorsheysan ayagana in muuqaalkooda wax ka bedeshaan ciidanka gaar ahaan booliiska khaasatan booliiska gobolka banaadir joogo su-aashaas wiigii hore kii kasii horeeya ku fiicnay istaaga daa mikrofoonka adaa haysta kule bismillahi raxmaan raxiim afku u dhaway hal su-aalaan qabaa su-aasha guddoomiyaha weydiinaya waxaa waaye magaalada muqdisho waxaa asaas u ah quruxdeeda bilicda magaalada magaalada muqdisho wadooyin waxay leedahay aada u qurux badan waxaa kamid wadada maka almukarama gaar ahaan isgoos kilomiter four isgoos kilomiter four waxaa gala afar wado wado ka timaada zoobe wado ka timaada elboorka iyo wado ka timaada dhankan iyo maka almukarama iyo wado ka timaada dhanka tarabuunka ee ku dhamaata isgooska su-aashaasu waxaa waaye afartaas soo gala isgoyska waxaa jirta wado ka xiran oo lasoo xiray muddo hadda laga joogo yaraan saddex sano waa meesha ay ku tiila safaaradda turkiga safaaraddii way ka guurtay waxay u guurtay xarunta ee ka furata liido marka weli wadada aad ay u xiran tahay qofkii maaragtay ee dibadda ku maqnaa ee dalka yimaado haddii uu wadada u arko waxay noqonaysaa wadadii oo xiran wadadii waxaa ku xiran marat dhufeysiyo qofkii magaalada marka wuxuu maraan meesha inay tahay meel aan maratasababtay u xiran tahay weliba guddoomiyaha markii la magacaabay wuxuu sheegay in wadooyinka la furi doono in wadadaas mara waa maadsan tahay yarkaas kale oo isagana taaga cad qaba ku dhagan bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdirasaaq cumar salaad oo kamida dhallinyarada gobolka banaadir waxaan rabaa guddoomiyaha inaan weydiiyo su-aal yaro kooban mudana guddoomiye aada maadsan tahay fursadda aad dasiiday dadka soomaaliyeed inay kaala qayb galaan barnaamijka iyo weliba ay su-aal ku weydiiyaan tvgana sidoo kale aad ugu mahad celina waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiye hal su-aal dadka muuqdisho degan waxawaaye dadka adeega loo qabanayo haddana sidaas ay tahay dadka soomaaliyeed ma ku dhiiro gelisana shaqada loo qabanayo iyo siday u dhowran lahayn su-aal ahaan haddaa aragtid qof dukaanka wadada kule geeskiisa arkaysa oo qashin kasoo xaaqaya haddana wadada ku shubaayo qof waxaa arkaysaa haddana aan canshuurtii bixinaynin qof aan ka qayb qaadanaynin ammaankii inuu mataqaanaa wixii ammaanka dhiibaya uu soo sheego maxaa uga qorshaysan gobolka banaadir inay helaan dadkaa soomaaliyeed waxa ku jira ma ahan xaasnimo ee waxawaaye wacyigelin xumo maxaa uga qorshaysan gobolka banaadir in dadkaas ay wacyigelin helaan si ay uga qayb qaataan arrimahaas muhiimka u ah gobolka banaadir iyo dhammaan soomaaliyeed waa maadsan tahay idinkuna waa maadsan tihiin dadka ay u harsan tahay su-aalaha fursad kale oo idinku soo laabtaa jiri doonta balse inta aan qabanay aan guddoomiyaha siino tirada dhulalka la bixinaayo ma jirtaa meel ku xadaysan mise kun boo su-aala dalban kara wallahi qofka shaqsiga muwaadinka soomaaliga ah wuxuu xaq u leeyahay hadduuba awoodo inuu wax dalbado hadda xad oo dastuuri ah oo loogu talagalo leeyahay qofka soomaaliga intaas ka badan ma qaadan kariyo ama intaasuuba gaari karaa oo gaara anigu weli ma aanan arag laakiin nasiib wanaag intaan imid anigu boosas ma bixinba haddii lix boqol aheed hadday kun aheed haddii hal boos aheedba weli maanan bixin marka waxaan xilligayga layla sugo way fiicnaa laheeday oo aan dhaado dhankaas u beyro taas marka saasan uga jawaabayaa booliiskaduruufta ciidamada ka muuqato booliiska annagana ma hoos tagaan logisticadooda iyo mushaaraadkooda iyo dalacsiintooda iyo waxaa iskale booliiska iskale marka waxaa fiicnad in la weydiiyo taliyaha booliiska duruufta ka muuqato laakiin annagu la shaqaynaa nagala dhexayso iyo awaamirta fulineed iyadaasaan wadaagaynaa laakiin duruufta iyo darxumada ka muuqato waan lafturkayna waa la dhibtoonaynaa mushaaraadku waa ka daaha culays waa iska jiriyaa laakiin taladaas waxay iskale su-aashaasi taliyaha booliiska iskale wadooyina xiran wado xirnaansheedana markii guddoomiyaha gobolka madaale laga hadlaayo hadala hore ka ayaa leh okay horta aad iyo aaday u fiicnaa lahayd shaqsi kasta markuu istaago inuu magaciisa ku hormariyo sida cabdirasaaq oo kale hadda uga dhawaajiyey laakiin haddana waxaan leenahay wadooyinka oo weliba uu ka dhawaajiyo tarbuunka aadayso safaaradda turkiga iyo u xireen safaaradda turkiga waxaa weheshaday safaarad la yidhahda safaaradda qatar ayaa weheshatay safaaradda turkiga guurta tii qatar ay meesha ku hartay haddii aanan turkiga waa guuriya meeshii hala dardaro tii qatar ayaa maaragtay cabasho ka timiday isla maalintay guuriyaan anigu baallo u dira oo ira dhagaxyada ha la haaqo
سفارة تركيا مارت يا نلو سوق إلى شيء دولة دي أنا لسه هذا شيء أرمي دولة أنا سوا هذا وحيلا سفارة تركيا حق مارك وقولت لك قدر أي مشي دك وانجر واخسرنا يا هدي إيشن جرين سفارة دي جوري كله يد جوري إيشن أول سنة مشينا إذا جنتها ده أما نجا تقدر لك أجاءت إن عندها إنه إيه نسيت هذا ودافنه وحكت حياة ملها مارك وحقيقة بس ده المدة إن محلا ده كل جورك الظروف هذا جرو in loo dhaafo laakiin waan u tagna waan dhana wadada loo baahan marka wadadu waa ay nagu taala wadooyinka xadan aadayn oo dhibaayaan laakiin duruufaas amniga ah iyo kooxdan maareeyta wuxuusta oo wax magaratada shacabka meel kasta ku baabeenayso ayaa sabab ay meelaha ay qaar ku dhiraadaan waayo galin ayaa su'aalaha weydiyay dadka wax ma u sheegtaan mise shaqada uu naad mashquul ku tihiin aan anaga horta mashquulana مبين مشيغايو فرصاد ان لاو بلبان استاكر رملي لكن ددكو ايغو مخاي قيبسدين شعبكو سوماليا عد ميل جوقت كليما واحد بلغا سوغيا مس دد اسكا بايانا دليرا انتس حلقانت دو اوه عاصمه دليرادو ايا وخي ايغو يميدين اني جيدكا اي دوق عغارن كو سمايا مدخان سارتو سو دوي وان لا وداغا مالن كاستو دليرا ايغا لا راني وخي غلين سمايا مان لود انو تن حفيسكي كسو تغان وضد كل دقيان لوجيان من وط المكة المكرمة إلا يتربيان لوجينا هاي أنت أصلا على ولادي قش كاي ماشي حاولك قش إنك كقات ما حد ماشي أنت رجل لجويسة مع حسن ويل لجويسة مرك أنا من ضد وحيان خدمة وين ضد تنمي عن قبطان مسا قف دكان لا من إلى لك هيا مرك أصلا إذا عرض صوش بتوري عاش علي شاهد ماشي كل ده سمين ده لكن ده كعجه هو سي دجمونا كشقة وحي ليهن منش نظافة الرجوع قيب حتى وعجلين وصباه أنت عجرت وعجرت أنت صو إذا الوالد وده الشقية لكن أنت شعب وده تبسيه كل ود مقا بكران مرك وحرمنا بل إن لأن يرضى إيه كسر لح بعضه يوم يوم ما موين كبر ده أنت يسح الغامو دور كسيونا قاط ماشي ضد هذا دوق عقارن في شان ضد قاطية دور كسخة تام لا يرد قاركوا إيه عقلنا سمينا أو حوض قبلنا وما سنت عن سؤالها دب قلابته جيس يركع جدار نقدمه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام السلام قدوم يا بدالة يا عديقو نعب بهت نوقع بسن حتى قبل ما يجي ومحاد غدر حد مهدي محلو يغان سيو كل حربينا فيديو قدومي ها دولك برادر على ما قصة سو على ما استراتيجية تكمل قدشو أو قصة سا محا إذا كقرش إنسان عدات هاي قدومي هقولك برادر إن هذا أبورتان ده اللي أنت مقدشو أو كل بعد أقولش اكتريس جاسة مثلاً إن جارا ين 3 مليون جارا ين إن أشق أبور أوس مثلاً ما دام سنة دور بيسو خلنا جونا ين أرتجي جامعة هكسو خلنا جونا خاني مستر دغري إذا أردت هاس جودي هذا محاكلة إذا كذا قرش هسان إن حد أوصل مسأ ملبد هاس مسأ بنا دخلها بنا مقدش لا ذيك سوينه وبتوكل إلا ذيك سي في سو كله سمت الله سمع العق وقاره سود دخلها مقدشه أما سمع له أكبر أما سنت هاي سؤال شاد ورقة دينا سؤال شكله وزارة المالية دا يلا ندوت دو إلى إرادو هري هري أما سنت هاي نكان سود كخواسنا هنا بسم الله الرحمن الرحيم. وأشتريها وهذا لقطة. مدن قدومي وسلامة يا. ومع صنعت هاي على النور يتفيق ونفرت ثلما دام على السوق هاي كنت أنا نجي ملاحي هذا. مركز سؤال شيء ده حلو حرب تعمد هذا قدوم بيد قدومي عارف كيس قدوم بيسي. سدى أن أقولها برضو ضل وحادث دتك سعيارسه. حكومة وهيئة دتك أن إني هكتو جيس لو ترجعي. شروع اللي هو حاسكو هكتو تتكينه دجال لي يو بربر بسود هالشيء شيء لو تنسن عن كذا كذا لو سوعني مسكح لنا ويكل وريك سنتهاي هوري كذا لك كلامنا قانو سد الزراد ده الحكومة دي بالربي إن عقد ناس عرتو وده ده نو هكتو لامية يو صار الله ديسو وحاول مسوسي عادينا يعني تتك بربرية جوجو هذا نوال سير بربرنا يعني ثمرك لو هرتو إن دتك وحدث لها أيجو وسيرك وحمد السكران مدحوينه وحمد السكران دتك وحدث لها مدحوينه يا قدوميها جوالك يا وسيرك حدان أنا كهر قبصة قدوميها ثقان هرف ليه دتك جوالك بنعدي رئيس لها يا عاصمة رئيس لها حدي لقى جيستو وأنا لقوا مشقولين أيجا وأنا وعيقرين لوصل معين وأنا لقوا برارو جنين إن دلك هو الاستان أيجا أو بدت كأموال عياها لغو بحنايو لامية ذا إلى اسمياشا دتك لغا صوب اللعبة
laamiga hadda waa la qodayaa, soolarka waa la furanayaa, lagu xiray laamiga. Marka ninka soolarka dhisanaya haddii maskaxdiisa iyo wacyigiisa in la kobciyo marka hore dowladdu ay ku mashquusho, soolarka wuu nabadgelahay. Marka guddoomiyaha iyo gobolka Banaadir maamulkiisa, maxaa uga qorshaysan wacyigelinta dadweynaha iyo inay ku hagaan wadada toosan iyo inay dalkooda dhistaan? Wabilaahi tawfiiq. Waa mahadsan tahay. Magacaygana waa Cabaas Ciise Farcad. Cabaas, waxaan siinayaa cirkan, waa idiin soo laabanayaa. Bismillah, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Sheekh, gudoomiyaha iyo calanuur qorontii. Codkaaga xoogaa dad ku darto. Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Sheekh, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo calanuur, labadaba waa ku faraxsanahay runtii inaan barnaamijkan kasoo qayb galo. Su-aasha raba inaan weydiiyo gudoomiyaha waxaa waaye, gudoomiye, gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeyay gaadiid fara badan, ha noqoto gaadiidka BL-ka ama ha noqoto gaadiidka bajaajka loo yaqaano ama BL-ka dadka ay wataan raaxada. Waxaa laga qaadaa lacag fara badan oo aada u fara badan, lacagtaasoo loo yaqaana tarifo ay qaadaan ama gobolka Banaadir ha u dhacda ama ha u dhacda wasaaradda gaadiidka. Lacagtaasi tirada badan intii ku dhacda yaana la xisaabtamo lacagahaasi meelaha ay ku baxaan. Dadka qaar markay xisaabiyaan waxay aaminsan yihiin lacagtaas in wadooyin fara badan ama magaalada bilicdeeda aada usoo celi karto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna maxaa shaqo loogu abuuri la-aya lacagtaas faraha badan? Su-aasheeda inta soo waxay. Waa mahadsan tahay maamadan. Waa shidan yahay, horu galmaama. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, horta horeta intaad jirtay waa wax yar, waan kaaga mahad celinaynaa. Wixii aa qabato halkaana loogu soo bandhigay iyo wixii aan aragnayo, hal su-aalaan ku warsanayaa. Waxaa jirta oo weliba codkaaseeto cod shacab ay iisoo gudbiyeen oo mida aan aniga aan maaga ahayn. Waxaa jirta jidadka markii la xiray madaxda imaanaysa oo kaleete, waxaa jirta hal jid ay maraan baabuurta ee halkaaseeta zaxmad ku noqoto oo wax kasta lagaga faa'iidaysan karo, haddana burbur xoogan ka jiro. Waa jidka ka tago SYL ilaa buundooyinka hoostooda maro. Jidkaas guddoomiye, jidkaaseeta in wax laga qabto halkaasoo ay aad iyo aad ay zaxmad u tahay. Midda kaleeta wax yar, hal wax yaran ku degaa, waxaa jirta saldhigga ku yaalla wardhigley, waxaa jirta waxay haystaan saldhigga, waxay diyaarsadeen ciidankaaseeto dhagixii nuuraddii wixii oo dhan waa u diyaar. Haddana intaan kormeer kusoo sameeyey aan iraahday idinka maalin kasta waxaan leeta waa idin yaalan, maxaa ula bilaab la-dihin taageero aan wax ku bilowno aan la-nahay. Guddoomiyaha degmadane mar kasta waa u gudbinay, marka arrintaaseeta inaad dib u eegid ku samaysidan kaa rabaa. Waa mahadsan tahay yarkan geeska jiro shaarka cad. Bismillah, magacaygu waa Cabdisalaam Yuusuf Cabdulle, wax ka mid ah ardayda wax ka barta magaalada Muqdisho, khaasatan waxaa bartaa kuliyadda injineeriyada qayb sifil injineer. Awalan waxaa rabaa inaan ortkooda ku bilaa sida guddoomiyaha gobolka dareenka hadda ay isaaka aan muujinayna oo shacabka Turkiga insha allah. Dabcan waa shacabka Turkiga, waxaa rabaa inaan hal tusaale yar kasoo qaato. Macnaha haddaana anaga reer Muqdisho ama Soomaaliya dhan problem aan haysto, wixii xalay sameeyey inqilaabka nimankii ka hortaga waxay ahaayeen shacabi ahaayeen. Nin taangi wato diyaarad wataa waxaa ka istaagaya shacab dhahay waxuu ahay inqilaab ma rabno, waxaa rabnaa dowladda anaga soo doorana. Dabcan waxaa isleeyahay waa tusaale fudud, sida hore madaxdeena u sheegtana in aan noqono dowladda ugu horreysa waa cambaareysaba madaxweynaha jamhuuriyadda xafiiskiisa dan shacabkana ay soo bandhigaan. Taas markaa xag uga baxo, dabcan guddoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf anigu waxaaba dhahaa ninka waa lasoo dahaa dhahaa saraaxatan, maxaa yeelay xamar haddeer inta ana xamaraa ku dhasha ku warbaaray dowladda kubeergaan u horreysay Cabdulla Yuusuf aad xamar imaaday. Ilaa haddeer duruufti markii lagu shaqeynaya duruuf lamida lagu shaqeynaya wax soo siyaada may tagad tagadi waaye alaborki alaborki waaye wax soo siyaada ma laha. Marka waxaa dhihi karaa 8 bilood uu joogaa maalintu imaanaha ku dhawaaqa waxa la hay kacaanka wadooyinka wadada buluuxiyo kaheena seedka kaheena wadnihii oo u darneed oo hadda hayaa. Marka guddoomiye waxa kulay aad lagula soo daahaba shaqada maanta dhili ma lihiida amaana leedahay insha allah in lagu abaalmariyo. Waxaa rabaa marka su-aashida ku socotaa dhinaca positiveka, hadda su-aal qabto. Haa, su-aasheeda positive waaye. Guddoomiye, sidii maamada haddeer sheegtaba waa iga horbartay wadada Ancelotti, waxaa hore noogu sheegtay in shaqaalaha gobolka Banaadir lacagta laga qaado
in aad ku dhiseysiin dabcan wadada aansaloodisha waxaa uga kaasanayna waxa ahaa shaqaalaha gobolka banaadir sida hore loo sheegay caasimadan waxaa ka dhexaysaa soomaaliya dhan waxaa degan dowladii dhan dowladda lacagta ugu badan caasimadan lagu baxshaa marka ma dhihi kartaa caawa wadada aansaloodisha qaadanay soddonkana waxaanu dhisaaya waxa ahaa turkiya wadada warshadaha baarabaan ha qaato ama wasiiro ha qaato ama shaqooyinka dowladda haatan waa idinku soo laabanaya fursad kale haddaan helno su-aalaha xoogaha aan ururinay aan shaqo abuurka dhallinyarada ka bilowno maax abuuris shaqo iyo waxyigelin dadweyne iyo waxyaaba maaragta abuurista shaqo waxaa soo baxday maalmo dhoweed aniga waxaan imiday gobolka banaadir 1414 ruux oo joogta iskoobana intaan soo qaatay ku mahaaqan waxaan garwaaqsanaynay dhallinyaro soomaaliyeed oo xaq u leh inay shaqeeyaan qolyo aan saaxaab aan nahay ama qolyo aan qaraabannahay intaan jeeb kale soo baxsho waa ku daadi karay laakiin waxaan ka xishooday nin soomaaliya oo xuquuq leh ee muwaadin ah inaan intaan shaqadiisa ka eriyo aan mid kale aan u keeno intaas kuma sinin ee waxaan ku darnay intaasoo kaleo dhallinyaro ah oo haween ah oo aqoon-yahan ah ayaan ku sii biirinay waxaa igu soo hormaray hadda laba hay-adood ayaa waxay noo ballan qaadeen inay dad noo shaqaalaynayaan waxaan garwaaqsaday badda inay ku daateen dhallinyaro badanoo soomaaliyeed oo shaqo la-aan markay soo bandhigeen hay-adna waa USAID hay-adna waa world bank markii lay soo bandhigay waxay yidhaahdeen dadka aada taqaanoo kula shaqeeya ama aada isleedeen waa idin daran yihiin keen aan idin shaqalayne waxaan ihi xaashaalileh waxaan ihi waa la xayisiina waxaa loo dirayaa websaytyada meediyaha la gelinayaa dadkaa loo bandhigayaa imtixaana la qaadayaa ciddii ku guulaysataana shaqaynayso 107 ruux ayaa codsatay 107 waxayna 9 bustishiina aheeday imtixaanaa laga qaaday intii ku soo baxdaana lagu qoray hal ruuxoon anigu keensaday kuma jirin waana dareemi kartay maanta dadka intiinaa wall bankiga ayagana sidoo kale waxaan idin imtixaana la qaadayaa guddiyaan u bixinay guddigiyaa qaaday shorti liisay sameeyeen ilaa iminka xataa ma garanayo kuwii soo baxay mid xataa kama garan kara inaan ka garay waa laga yaabaa waa suuragal inay noqdaan dad aan aqaano laakiin cidan anigu keeno ilaa laakiin hala hormarsho shorti liisa laga dhigo imtixaanka loo fududay anaa wato waa herebel waa in adeerkii xataa ma jiriyo taasna waxaan dareensiinayay cadaaladda inaan anagu aan hoostayna ka bilowno taas marka waxay ku tusaa shaqa abuurs laakiin shaqa abuurku wuxuu yiri nin oo dhallinyarada ka mid ahaa lacaga badanaa la qaadaa oo la qaadaa ayuu yiri waxaa laga yaabaa taas waa su-aal kale malayna waa u imaan doonaa cabaas wuxuu ku weydiinayaa xoog badanaa gobolku wuxuu gelinayaa dhismaha dhulka iyo magaalada dadkii dumiyeyna caqligoodii sidoodii duminta ugu dhisan yahay miyaysan ka habooneyn in dadka maskaxdooda la dhiso intii dhulka la dhisa waxaan leenahay haddaan anagu aan soo istaagno inaan maskaxda haddana aan aadno maskaxda waxaan isleenahay aawo doorka jaamacadaha aawo doorka iskuulaadka aawo doorka dhallinyarada aaway wacyigelinta aawo maamooyinka may dadka wacyigeliyaan dadka maa dadka wacyigeliyaan annaga wax waa dhisaynaa u dhaafmayna haddana waa la duminayaa laakiin waxaan hadda aan samayna mashruuca dalkaa ku dhisa $1 macnuhu maa in waddo la dhisa kaliya ishtiraag wax wada wadaag qofku marka waddada hadda aan dhisno oo wadnaha ah ruux kastoo soomaaliya waxbuu ku leeyahay ma ogolaan doono berito in la dumiyo hadda qaaraa intana soo iraadeen laamigii shirkad hebel rabto inay jeexdo markaasaan dhahna ha laga celsho dadkaana dhow waayo waxbay leeyihiin jaay waddada ay lacagta ku baxshay la jeexo waa taasaa keenayso marka wacyigelinta waa run waa arrin aadaa loogu baahan yahay man iska dhaqaajinayno laakiin waxaan leenahay dooraan rabna inaan siino dadka wax inaan wada qaadanaan diidayna marka doorkiina qaato maxamed sheekh wuxuu ku weydiinayaa BL-ka bajaajka canshuuro badan oo muqdisho laga qaadaa jiro tariifooyin iyoiyana wasaaradda imaaliyadii u samaysay yaa la xisaabtama cidda qaada wasaaradda maaliyadda iyo gobolkuna maxay kala leeyihiin wax badanaa laydinku tuhmaa waxaa la rabaa in dadku ay ogaadaan dowladda dhexe ayaa magaalada joogto lacagay qaadataa anugu inaan la xisaabtamo shaqo kuma lihi waxaa jooga hanti dhowraa joogo xisaabyo guuday leeyihiin hay-ado kalaa u dhisan inay la xisaabtamaan marka hay-ado la xisaabtamaa jiro hadday wax qaldaan iyo hadday wax saxaanba dowladda hoose hanti dhowraan u sameeya aniga waxaan sameynay guddi la yidhahaa guddiga dabagalka ayaan sameynay oo daba taagan wax kasto meeshay ku baxaan waxaan kaloo anigu diyaar u ahay shilinkii soo galo dowladda hoose inaan meel cad aan ku sheego oon idhahdo intaasaa soo gashay intaasa meeshaas ugu baxa
horena waan uga dhawaajiyey meediyaha waan la wadaagay shacabka waan la wadaagnay wixii soo gala dadkan u bandhignaa shaqaana ku qabanaynaa horaan unu yidhi anigu qandiga dabadaha laga tolo qandigayga ma duleelo qandi duleelani la shaqeyma horaan u yidhi waxaan kalan lahay alkudhig ah karfantu jeeb ma leh waan umalaynaa karfan jeeb ma leh macno badan xibaarsanta aniga anuu qaawana lay dhalay anuu qaawanaana lay qaadaya qof kastana waxa waaye qabriga waxay gelaysaa karfanta horuu qaada maayo waxuu shaqeeyo asoo marinuu ka tegayaa saas darteed yaan wax la ahaanbanaan ka wadaa oo hala yaree baash jidka ansalooti oo dowladda markay madaxdu safraayaan ay jidadka xirtaan keliya ka ammaan helo xirashada aada u burbursan yahay aniga iyo shacabka iyo maamada iyo wiilkaanba waxaan wadanaa isku dareen wadada ansalooti wadada diiradda inoo saaran taawo shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeyana waxaan dhahnaa hal bil mushaarkooda ha ku deeqaano wada inaan dhisno dadka qaarkood waxay soo jeesheen wadooyin kale laakiin anigu ansalooti ii saarantaha baasha marka waxaan arag mushaarkiina bisha ramadaanaan laydinka taaba maayo iidana laydinka taaba maayo laakiin bisha ku xoogo hal bil mushaarkiin xagga ku baxshaan dhahnaa ku goyno maamooyinkii dhallinyarada ayana waxaan ka rabnaa inay dadaal inta sameeyaan ay soo aruuriyaan baashaan rabnaa wadada ansalootina haddii ilahi rado waa dhisaynaa su-aasha kale waxay saldhigga wardiiglay oo taageera u baa saldhigga waxaa la yidhahda waxaad qarsato waa ku qarsadaan hadday dhibkooda ay ugu qarsadaan ayagaa laga rabaa goortay soo baraarugaan allah na gaarsiiyo saldhigga xamarjija waan bilaabna maalmo dhoweed waa ogsoontihiin aniga iyo taliyaha boliiska iyo kulli intaan tagnaan badiilka iyo sakeelka iyo carada annagaa ku shubayna iskaa wax u qabsaan ku shaqaynayna lacagaan ku deeqnay waana gelinay haddana waa dhammaystiraya laakiin dee cidda hadda meeshada kasoo dhaqaaqi weyso anugu ma dhaqaaqayno xaal wax kaloo nahortaaganaa badanba saacad kasta baahiyaa nahortaagan marka cid hurdaysa hurdada kama kici karno waa mahadsan tahay labada qof oo u dambaysaan siinaya gabadha geeska xigta dharka buluuga xiran mikrofoonka la siiyo wuu shidan yahay waa mahadsan tahay hore uga bismillah magacaygu waa xafsa cabduqaadir maxamed aada baa ugu mahad celinaya universal t v barnaamijka daafurnaan sidoo kaleeto mas-uulka maanta inoola casuumay sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka su-aasha u gal xabso sidoo kaleeto haddaan su-aasha u galo marka hore waa dhiirgelinayaa mas-uulka waxaan leeyahay horu soco maanta dhaliil ma wato su-aalna ma wadan lahayn laakiin maadaama su-aal la isweydiinayo waxaa weydiin lahaa sidaa ogsoonaa waxaa leenahay degmooyin badan qiyaastii in lagu qiyaaso toban iyo todoba ayaa ahaan 18 laga dhigay waxaan weydiin lahaa meesha ay ku taalo xarunta gobolka inay tahay xamarweyne wadooyinka waxaa a yaalo dukaamooyin miyayse habooneen in laysugu geeyo maxaa la dhahaa bacdlaha si ay u qurux badnaato maadaama ay tahay centerka asalaamu calaykum waa mahadsan tahay waxaad soo siisaan yarkan fudshaari qabo istaag su-aasha u gal asalaamu calaykum marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha iyo dhammaan marti sharafta iyo bada universal t v marka xigta anagu gudagalaya barnaamijka gudoomiyaha waxaan weydiin lahaa maadaama uu yahay hogaankii gobolka banaadir ama caasimada magaalada muqdisho hogaan walba wuxuu leeyahay baleen organization iyo controlling iyo leading baleenkii markuu diyaariyey hogaankii qorshe iyo inuu dabagalo oo wixii coordinate gareeyo dabagalo inuu hago uu ku hogaamiyo dadkii la shaqeynayay wixii uu qabanayay maadaama uusan maamulo ahayn uu yahay hogaamiye su-aasha waxay tahay maamulka maamulkiisa hoose ee maamul daadejinta hogaankiisa hoose ee degmooyinka iyo hogaan waaxidka ma sameeyey barnaamij uu ku hogaaminayo uu dhahayo ila qabta sida aan ku naqaanay hogaanka caadiga ah ila qabta shaqadii aan wada hogaamino aan qabano oo degmooyinkii iyo horumarintii waxbarashadii jaamacadihii dhallinyaradii ganacsatadii iyo bahdii bulshada barnaamij ugu tagayo uu ku hogaaminayo maamuldaadejin oo shicibka khusayso asagoo raacayo oo hogaaminayo gudoomiyaashiisi ama hogaankiisa hoose ee gobolka waa mahadsan tahay yarkaas geeska
بسم الله مدن قدومية لما نورت هذا وسلام يا كسوق بقلياشة قدومية يا مستر على النور لما هذا دين سلام يا وحربينا ويديو قدوميها وان كفا إذا سنة هل سؤال حربينا ويديو هذا وما سنتا هورتو هرقصو وحربينا ويديو هل سؤال اوه لم يضع الليسايو قولك بنادر وحاوهري سيدا مكة المكرمة وضد الليساي وحان أرغنا مع الوابا وضدي او مركي روب ودو اني بربرتو عرق سكر مرتو لابا وضدي وحان نقطي ان بيهي اكا سكر مرتو ما دام مرك اتاس اي جرتو اليه بيها قاد يجري او بدو كشو جري وقتي سياد برو مجران وحان مغلي هالين ان لكياني او ديبد لكيان او يقاني الاس ميلو كويالين نكاس ان لدي مرك ما دام مرك اتاس اي جرتو ولين بيهن مش اي يالان محاو مرك ما دام مرك قول كي محاو خرش السن سواش ساربي وما سنتهي قف كلام كدر ايا يركا شارك عاد حنان بسم الله سوكوب شو اشاد سوكوب وغرين اومد قلنا التيفي برسل قران برامج دافورنان سو قالوا حنا اومد قلنا قدوميها قول كمان دير اختي سخالي نو سوري سو اشي دو ورسو وحو ديناي وحو داي قدوميها وحصو مرتان لا يرد هدا فكره ودان ومن جينو لا ير اسكو خيرن او قدسن قول كمان دير قران اور كل يرد قول سو قالوا حويدي لا برامج كي او تركي يا دكور اوتغاي او اها ان اي تهي oo kan doono bi alka aragnay galada inay saxan badan ka jirto basas oo duwayn arta xageemaysa aad aad ma santahay maama soo doosekin maamadan oo kala qabto assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalam aan jaal gudumi waan ku faraxsanahay caawo inaan kula kulmo wax kale oo dhibaato ah ma jiro waxaan ku weydinayaa maadaama aan ururka qaranka Soomaaliyeed aan ka socdo een nin walba oo maanta madaxana waxa dhashay hooyo Soomaaliyeed een waxaan jeclahay een nin Soomaaliyeed oo diban oo wata banchaaj oo luka go'an ayaan baabuur la soo koray mooto la soo koray mootada waa howlaha guud ee sida dhaqsiyaha ugu badan hooyada aan waxba haysanin dhaqso shaqada geysa ninkaas shati ma haysto yar ilmaan kursanaya mar walba na xafiiska hadaan tag wax la ii ogol yahay male waxaan u balan qaaday in aan ku imaado oo ku iraado ninka wax ma u qaba karta intaas aan ku waydinay adiga hawlahaaga aan ku farxsanahay waa maasantahay hadii gudoomiyo ogolaanaa inuu ka hadlo balse arin xafiiska ku qurxoon waaye aan ka hormarno xafso oo ganacsiga wadooyinka hareerihiisa lagu gado in la nidaamiyo ku waydiisay xafso aad aan ugu mahadcelinayaa runtii way fiicnaa lahayday in dadkaynu ay moolal iyo intay gaaraan ay ganacsigooda isugu geystaan haddana way socotaa oo mool weyn ayaa waxaa laga hirgeliyay xamar weyne oo jaaban laygu yiray waaba credits waaba dhamaato waa la kala qaatay waxaad moodaa dadku horey u dhaqaaqeen tan ah qof kastaba meesha hadda u fudud ayay wax ka furataa annaguna hadda inaan dadka ijbaaroon ku qasabno hal meel isugu taga weli xoogaa waxaan islaanahay ma suuragelinaysa amniguna laftirkiisu caqabad iyo culays uu ku yahay laakiin dadka Soomaaliyeed bacadlahooda ayaga iskale in badan oo kamidana cabashooyin way iga soo gaareen marka bacadlaha xamruun in dib loo nooleeyo dadalkaasi waa sameyn doona anagoo taladaada qaadanayno waana lagu tagayaan islaayahay laakiin laftirkeeda guriyaha hadda bacadlaha ganacsigu uu ka furan yahay dadka ku nool laftirkeen kuwada la xirana lama rabo marka waxaan rabnaa inaan wax isu dheeli taraadaan rabnaa tan ku saabsan daadajinta maamulka marka xafiisyada fiisa governor la booqdo waxa ka taagan wariiri badan oo shaqada dhan inay meel ku xiran tahay aad moodaa hawshaas inaad daadajisaan maxaa idinka hortaagan aniga markaan imid waxyaabahan la imiday kamid ahayd in la daadajiyo maamulka laakiin soomaalida ayaa dhaqankeeda wuxuu yahay wax kasta waxay ka rabaan qofka ugu sarreeya meel kastaba wasaaradda maanta markaa tagta wasiirka markuu joogana waa zaxma wasiirku markuu maqayna waa haawanaysa madaxtooyada markii madaxweynaha jooga waa zaxma markuu maqayna way haawanaysaa gobolka sidoo kale dadku marka cid kasta waxa waa ku makalsoono meel ka sokeyso meesha u sare ayay rabaan laakiin anigu waan daadajiyey gudoomiyaashi ku xigeenada degmooyinka waaxyaha laamahan la shiray ilaa tabeellan la shirnay haddaan la daadajina oo maamulka aan hoos loo daadajina wax kor lagama hagaaji karo marka taas waa runtii waa wadada maka almukarama markuu roobka da'o cara badan iyo biyaa dega
waxyaabaha sababa waxaa kamida bisay la-aanta dadka uu leeyahaysato. Waxaan sameynay interlogan, waxaan kasoo tuugnay Turkiga bishaas, waa soo qaadnay wadada dhanka waaberiga ka timaada carud inta badan, dhowr wado kamid ahaan dhisnay oon anigu aan qarashgaraynay oo aan dhahnay anigoo rabo inaan dadka tusaalayno oo aan ficil ku tusaalayno. Waxaan dhahnay sidaanoo kale ka wada dhiga ganacsiga ka furan lacaga badan ka qaadatiine ilaa iminka maysan fulin, qaar fulshana way jiraan. Maalin la wada aniga intaan tegan dukaamanka soo xira, markaasaan lahay halkaan dhiga interlog. Waxaan rajaynaynaa marka interlog markuu meelahaas la dhigo ama la shamiindeeyo ama laami ay dhigaan, hadba wuxuu u fudud in caradu ay ka yaraan doonto. laakiin caradu sida juuji wa maajuuji aan u shaqeynaa, roobka saduuda maanta waa qaade caawa imaanaysa, maantaad qaade caawa imaanaysa, marka culays ay nugaysa carada. Laakiin waxaan rajaynaynaa in dhalinyaro aan arko badiilo sidatu dambiilo sidatu carada naftarkooda qaada inaan arko ayaan rajaynaya. Badanaa dhalinyarada caawa u saartay hadda dadku, anigu waxaan idhi marka ilmayga weydiin aaba maxaa lagaa dhi, waxaa la yidhi aaba isbisiini aa laga dhigay, isbisiini maxaa la yidhahda, waxaana nadiifiya laga dhigay, ma wax kaloo lagaa dhigaa lawa yidhahday. Marka waa inaan ku faanna anaga dalka inaan nadiifsanaa, waa inaan ku faanaamaasantahay Turkiga. Turkida heshiis isfahana oo aada gasheen iyo magaalooyin la mataaneyna ayaa jira, dardargelintiisa maxaa hortaagan? Intaanan Turkiga iyo aan u gudbin, bulaacadaha biyaha wuxuu ka dhawaajiyey nin dhalinyarada ka mid ah. Bulaacadihii biyaha inta badan dhulboobkay gasha, dadka dacwada qabay ka mid yihiin, laakiin ma waramaan, maxaa yeele bulaacadda waa la dhistay, qaarna waa la xiray. Marka taas ayaa horta keenaysa in bulaacadii biyaha beledka ay ku bataan. Laakiin in badan oo ka midana hadda wax baan ka qabanay, wadada buuluxuugay roobka da-ay, biyo maysan goyn mana fadhiisa, bulaacadaan sameynay way tagaan. Wadada Sayidkana bulaacad weynaan sameynay, inkastoo wadadu maalinta ay go-day, isla maalinta xogtana waa ka dhawaajinay. Marka bulaacadaha mushkiladaas ayaa naga haysto, ayagana xal aan u raadinaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Tan su-aasha basaska Istanbul iyo annaga mantaanayn ayaa ka dhacaysa Muqdisho, anigu markii lay magacaabana safaradii ugu horreeyay Istanbul aan ku tegay, waxaan dib u cusbooneysiin u raadiyey inaan soo nooleeyo mataanaynta Muqdisho iyo Istanbul. Waana ka wada heshiinay qoraallo cusbaan wada galnay, waxaana rajaynaynaa in wax badan kasoo baxaan. Ilaa 30 bas ayna ballan qaadeen, 30 bas markay yidhaahdeen 30 bas aan siinaynaa, waxaan idhi cir lagu hoos weeye aawo xaggay ku soconayaan, wadaba ma leh, aan wadada ka hormarino, marka basaskiina haaya mase garaashan ku xaraynaynaa. Wuxuu naa waa sax garaad leedaha, waxaana markaad wadooyinka ama aan dhisan ama aad nala dhistiin kadib aad basaskana siinaysa. Waxaa la waxaan ka baqa basasku in meel inta roob kula duco ay burburaan, saas darteed basaski waan dib aan u dhigay. Wadada sodokay hadda qaateen Turkiga ay noo dhisayaan, wadada wadanaana annagaa dhisanayno, wadooyin kalen qaar badan walbanga noo dhisi doono. 2017 marka la gaaray bisha lixaad ama bisha toddobaad xilligan oo kale, magaalada Muqdisho wada wada ah inaan aragnaa rajaynaynadhaadheerna waa imaanayaanoo shaqa abuur sameeyo, kulyarga minishibiyo kale oo wiilashu dhalinyarada qaarkoodna ay baasha gooyaan boonada darawali fanana shaqa heli doonaan. Gabagabada barnaamijkan kusoo dhawaanay, 4 sano lasoo dhaafay gobolka Banaadir iyo sida uu u shaqeeyo, haddii aad muddo 1 daqiiqo iyo bar ah aad ku tidhaahdo, maxaa hirgalay 4 sano? Aada iyo aada ayaa runtii Calinuur u mahadsan tahay, anoo ka tegaynin walaashay talada ay soo jeedishay ninka jiiska ahaa. Anigu sidaynaba waxaan u joognaa inaan masaakiinta kaalmayno oo aan la damqanaan u joognaa. Hadda raashinkii Turkiga ay na siiyeen, kii ugu horreeyay waxaan ahaa laga bilaabay curyaamiinta ku nool isbitaal Lansley Martini oo ciidamada ahaa, agoomaha loo geeyaan dhahnay, iidina ood arkaysana waxaan la ciidaynaa dadkii qaraxyada ku waxyeeloobay ilmahoodiiyo ayaga laftirkoodii aan la ciidaynay. Marka dareenkaas waa kula qabaa, dhulkaana ka qaadi doona insha allah. Markaan ka gudbo 1 daqiiqo inaad ku tiraahdo 4 sano wixii ugu muhiimsanaa hirgalay 4 sano, waxaa la naagtaada rabo gabadheedoo kaama yeelo. Dowladdaani 4 sano ay jirtay waxma qaban ayaa laga yaabaa in badan oo dadkana isaga hadaaqaan, laakiin nin shalay isagoo jooga waxqaba waayey, hadduu maanta imaana waxma qaba doonaan leena. Marka kii shalay joogay kama duwana kii maanta kan maanta joogo, waa in la ogolaadaa ninkii shalay joogay inuu wax qabtay, kan maanta joogay inuu wax qabtay, kan biri markaasaa la dhihi karaa asna waxba qaba doonaa. Aniga maamula iga horreeya, haddaan iraahdo maamulka iga horreeya waxma qaban, waa xaqiraad aan samaynayo. Marka madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waxbuu qabtay, Shariif Sheekh waxbuu qabtay, Xasan Sheekh waxbuu qabtay, kan rajaynayna inuu qabtaan rajaynaynaa, laakiin dadka wax qabtay yaan la daleecinaan leena. Wasaaradaha dowladaha waad ogsoontihiin meeqa meelay joogeen, hal guryo ku aruursanaa jireen warshada harkaa saamanka leeda ay ku hareersanaa jireen, hadda yaa ku nool warshada harkaa saamanka, hal wasaarad ma degan, wasaarad kasta awday xarunteeday dayactirata, markaasay deganta waa waxqabad la taaban karo.
ganacsiga magaalada muqdisho xaguu maraayo maantana moolala noo furmo waayo markaasaa maaragtay ijaarkoodii laisugu dagaalamaya waa waxqabad muuqdaan dhihi karnaa in la xaqiro maaha meeqa wadaan shalay ku socono ba gaadiidka wadadan marka almuqra baabuurta xataa hadday timaado garasho ku xaraysanaa jireen maxay qofka haduu baabuur soo iibsado meeluu maramaba haysanba maantana wadada buuluxuubay waxay ku leeyihin dadkay dilo dhagaxii oo asgarga jiifaa loo sameeyo maxaa yeelay maxaa dhacay baabuurkaa dadka dilaayo waddo dheeraysaa la sameeyey ku leeyihin shalaa lama jirin maantaa la sameeyey afarta sano gudooda la sameeyey wadada sayidka kadalik kuwa hadda socdana kadalika horumarka dibadda laga qabtana waa ogsoon tihiin calaaqaadka dibadda waa la soo celiyey maanta waa dareemi kartiin laboorkayna shalay waad ogeedoon hal terminaalo tacbaana ayaan lahayn maanta maxaa noo dhisan meeqa isbitaalaa maanta noo dhisan dekadii ah oo horumar iyo casri lagu sameeyey waddankayna waa dhaqaaqaan leenahay aan isku kalsoonaano mas-uuliyiinteena aan ku kalsoonaano si berito anaga noogula kalsoonaado laakiin aana dhaqan ka dhiganin in uun cid kasta wax laga sheego adoo wax doon ah aada umahadsan tahay guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcale waan uga mahad celinaynaa inuu ogolaaday in uu barnaamijka daahfurnaan uu marti ku noqdo si aynu ula xisaabtano islamarkaana aynu weydiino wixii ka qabsoomay hay-adda uu mas-uulka ka yahay sidoo kale mahaddu waxa ay gaaraysaa qeybaha kala duwan ee bulshada ee studiyaha nagula sugnaa waqtigoodana soo huray iyadoo xilli dambena ay magaalada muqdisho aynu idinkala hadlayno ay tahay barnaamijka waxaa soo diyaariyey oo isku soo dubariday oo soo saaray maxamed suuriye nuur barakaat iyo naciimo ciise barnaamijka anigoo cali nuur salaad ahna waan idiin soo jeedinayay dhanka farsamadana guuleed cabdisalaad cabdirasaaq maqosle cabdiraxmaan aarka iyo sidoo kale cabdixamiid karasaay ayaa barnaamijka iska kaashanayay inta aynu kulmi doono sabtida soo socoto hay-ad cusub oo dowladda soomaaliya ka mida oo aynu la xisaabtanana aan halkan soo fariisin doonana nabadgelyo.